dadka ku dhaqan deegaanka meegaagle oo hoostaga degmada buhol ee gobolka togdheer ayaa ugu baaqay dadka qurbo joogta ah iyo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi inay maalgashi ay ku sameeyaan deegaanadooda. Wariyaheena inooga soo warama deegaankaasi cabdixasiis aadan jaamac ayaa warkan halkaasi inooga soo diray. waxgaradka deegaanka meygaagle oo la hadlay tv-ga caalamiga ah ee kalsan ayaa fariin adag u diray dadka u dhashay gobolka cayn, gaar ahaan meygaagle, kuwaasi ay ugu baaqeen inay maal gashadaan dhulka meygaagle oo ah dhul aad u ballaadhan. waxa ayna sheegeen in qurbo joog badan iyo ganacsato ku sugan buuhoole meygaagle ku leeyihiin dhul baaxad weyn, islamarkaana ugu baaqayaan inay soo dhistaan dhulkaasi. waa kan ugu horreyn guddoomiyaha meygaagle Khadar mid bislaaday oo ka hadlaya. bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulullaah, ilaah baa mahad iska leh. ama bacdi waxaan baaq u jeedinayaa dadkii ama qurbo joogo ahaado ama gudaha joogo ama ha dhowaado ama ha dheeraado, waxaan baaq kama dambaysa u dirayaa dadkii sarfeyka kaabadaystay ee degay, boosaska ku lahaa, qaar guryaha ka dhisteen. marka laga reebo caldhakaawe, wiilka leeya caldhakaawe, ma hadda aan celinaya gurigaan spoorka dhammaystiran buu leeyahay oo la degan yahay. sidoo kale dayib iyo ninkale cabdishiil gooyo iyaguna gacanta ku hayaan shingado qolqolaa dhisan. dadkii dhulka 700 ilaa 800 ee balood ah ama 900 dhulka biyihii ka dhameeyey dhirtii ee degay baaq kama dambaysaan u dareynaa. dhulka waxaan leenahay waa in la dhistaa, waxaan leenahay meeshii ha la dego. beri ka maalin haddaan taa weyno, qof walba 100 fiya laga qaaday, guddi baa ka qaaday, waraaqna waa loo gooyey. qof walba 100 kaaga khasaaratay, kaabadahana waa saarayna. haddaanu reen meygaagle beeraan ka dhiganaynaa, dhul banaanbaan ka dhiganaynaa, annagaa dhisaayna. qofna ha dhowto yuus odhan dhul baa laga burburiyey, 54 qabaanayna oo maanta ka bilaabma. waxaan u sheegaynaa dadka wax haysta ama gudaha jooga ama dibadda jooga, reer buhoole, MCH-ka iyo iskuulka waa wax laga qabtay. waxaan ugu baaqayaa dadkii meeshan loogu talagalay inay degaan ee loo sarfeyn gareeyey ee maxaan ku lahaa dhulka kaabadaystay inay dhistaan baan ugu baaqayaa. meygaagle ayaa ah deegaan ballaaran oo ku habboon beeraha, waxaana ay dadka reer meygaagle sheegeen in haddii ay heli lahaayeen ri ama biyo ku filan inay beero waaweyn oo wax soo saar leh ka hirgelin lahaayeen deegaankaasi. cabdixasiis aadan jaamac, telefishka caalamiga ee kalsan, buuhoole.